سؤال شيء ودي سوى سؤال مهمة وحنا نسمي له الرعير دولة نيمو واكل الضمبين وين وقف مدحية هاي ضدنا أي مدح لوي فجانسا يكل سرين يترنجرو أي دولة نيمو اللي يرهلا هذيل إسقرب ياعه وقف والباو يسوق قوان قارو هلكا وحال مقع كليلة دارين تاس وحال إلى فوضو أما بربر أما دولة لعان أما أنركي وحي لغة إنجليز كلوية رهدو ينام درو سؤال شيء ويدي سي مركان أصول لابتو مدحوينها ودي سمحيت هاي مدحوينه وحبنت أغسر الرئيسة دلك دستور كنا ود أغبادن iyo maamulka iyo hoggaaminta dalka waxa uu siiyay madaxweynaha madaxweynuhu wuxuu ku yimaadaa doorasho waxa doorta ummada Soomaaliyeed dad iyaga matalaya oo ay soo doorteen ama ay soo xusheen ninkaasi wuxuu leeyahay awoodda ugu sarreysa ee dalka dadka kale oo dhan oo ka hooseeya isaga ayaa ka awood badan marka madaxweynaha awooddiisa waxa weeye waa awoodda ugu sarreysa ee dalka qof isaga ka awood sarreeya ama la awood ahi ma jiro haddaad su-aasha ay weydiisay aan ka jawaabo wagaag waa mahadsan tahay sida kooban marka awooddaas aad hadda sheegtay dastuurka ku meelgaarka ah waxaa ku xusan qodobkiisa sagaashanaad xilka waajibaadka madaxweynaha ay ka mid tahay in uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ba in uu markaa magacaabo taliyaasha ciidamada heer federaal iyo weliba in uu xil ka qaado markii ay soo jeediyaan golaha wasiirada aan u soo dhacno arintan markaa taagan xilligan oo warqadaha kala duwan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka soo baxday siyaasadana aad baa loola socotaa sharciyan markaad u fiiriso warqadaha maxay ku kala duwan yihiin sharci baa qodobaha la kala adeegsanaya sheekh cabdi waa mahadsan tahay adeer horta marka koowaad dhinaca sharciyada marka laga eego madaxweynaha ayaa iskale magacaabista iyo xilka qaadista madaxda ama qodob heedka qofka ugu sarreeya madaxa ka ah laamaha dhan oo ciidamada sadowtii madaxweynuhu waa commander in chief commander in chief nabadgelyada iyo ciidamada iyo aarmiga kulligood isaga hoos tagaan hadday tahay ciidanka xoogga dalka hadday tahay ciidanka qalabka sidoo dhan nooc ay ahaadaanba booliiska hadday tahay militariga hadday tahay mariinka iyo ciidanka badda hadday tahay ciidamadaas oo dhan taliyaha ugu sarreeya sida ku qeexan qodobkaas awoodaha madaxweynaha qeexaya qodobka c isagaa magacaabi kara isagaana xilka ka qaadi kara marka ay soo jeediyaan oo ay recommendation ku sameeyaan ama soo jeedin ay sameeyaan golaha wasiiradu saan ognahay labada warqadood aad sheegaysid waxay kasoo kala baxday warqada koowaad waxay kasoo baxday xafiiska prime ministerka bal aynu eegno prime ministerku isagu awooda horta uu ku magacaabo ama xil kaga qaado taliyaha guud ee ciidan ka mid a ciidamada ma leeyahay waa maya sidaad ku aragtaan qodobkaasi waxaa la yidhi madaxweynuhu dismiss ministers isaga magacaabaha prime ministerka isaga kala diri kara ama ka qaadi kara xilka wasiirada marka uu usoo gudbiyo prime minister markii ay timaado ciidamadana madaxweynuhu isaga exclusively shaqadaa iskale ciidanka isaga xukuma waaye sheekh cabdi waxaan rabaa inaan isla ogaano madaxweynaha golaha shacabka hortooda ayuu waxa uu ka qeexay in uu wareejiyey ama ra-iisul wasaare Roble uu ku wareejiyey marka inuu ka shaqeeyo amniga doorashada dalka markaa ka dhacaysa halkaas waxoogaa isfahamwaa baa ka jira oo dadka kale aragti bay hadda qabaan madaxweynaha ma si guud amniga qaranka ayuu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha mise waxa uu wareejiyey amniga doorashada arrintaasaan rabnaa inaad nooga jawaabto sidoo kale inaan kuu daba dhigo ma wareejin karaa madaxweynaha amniga guud ee qaranka ra-iisul wasaaraha ma ku wareejin karaa mise waxa ay tahay inta madaxweyne kale laga soo dooranayo inuu isaga sii hayo ahay allahu akbar key adeer marka koowaad madaxweynuhu waxa uu wareejiyey waynu wada dhegaysanaynay xalay laba jeer saddex jeer baan dhegaystay madaxweynuhu wuxuu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha doorashada iyo ammaanka doorashada ama nabadgelyada doorashada wuxuu kaloo ku wareejiyey oo u xil saaray xukuumaddu inay fuliso oo ra-iisul wasaaruhu madax ka yahay
فلنتا قرشياش أمنية مركا وا فلنتا ووح لسو قرشيي وعيد كلاي قرشيسي إنا أيوب فلسي إنت قرشيين سا مركا معها رئيس الوزارة هي حكومة ديسا هو مدحوينه قرشها سا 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 باد فلنيسان لوالاس قد يضوط بأمك عابي ويدوبان تاي وعلى ديسان كرا وحان كرو ديسان رئيس الوزارة فروبلي ويساقنا اللبجر كؤلي وإي الله السارين الشيغية كلمة أن كتيرين هذا الكمدحوينها أي كل حدري مركي أولها فلنتا قرشياش أمنيك قرنك مو كدري قرنك لكن مدحوينها هذا الكيسي كمتيرين كوة سدر فلنتا وي ماها اللي فادة إيو قرشينتا ماها وفلنتا قرشين أمنيك قرشها أمنيك قرنك waxa ku saartay su'aasha labaad oo ah madaxweynuhu ma wareejin karaan nabadgelyada guud waa maya commander in chief wax la isu dhiibo maaha waxa aad adigu inta qaadin hebelow isii hay dhigi kartid maaha madaxweynaha waa kaga wareeri kartaa saddex arimood midkood inuu madaxweynuhu isasilo oo xilka ka tago oo marka ku xigeenkiisii uu si ku meel gaar ah u ahaado ilaa la magacaabayo qof si toos ah loogu wareejiyo labo wuxuu ku wareejin karaa oo kaliya qodobka labaad uu yahay inuu dhinto isagu saddex in la bedelo oo xilkii inta laga qaado oo ka dhammaado ama impeachment lagu sameeyo marka qof kale oo la magacaabay oo madaxweynaha uu xilka kala wareego Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba